shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa kaasoo socon doona muddo 2 cisha waxana furitaanka shirkaasi ka soo qayb galay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland mas'uuliyiin ka socda xisaabta siyaasadda dalka Maayiro iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan waxana ugu horeyntii furitaanka shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Xamiid Maxamed Umar iyo sidoo kale doomiyaha gudida qabanqaabada shirweynaha sagaalaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku bogoobeen oo ay ka mid yihiin 16 urur waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha waxa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee uu yeelato daladu waxa wareejin doona golihii 8aad oo si hufan u soo shaqeeyay muddo 3 sano ah anagu ma hadda qaynaa marti sharafta dhammaantiin sida loo soo ajibteen runtii hawl yar ma ahayn dadka intaa leeg aan kaararka u qaybinay qof marmaya kuma jiro waayo dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Cabdi Siciid Saalax iyo sidoo kale saarakiin oo ka tirsan boordka sare ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen ka hor madashan aynu joogno inaanu ku soo celinno mas-uuliyaddii iyo awoodihii aad noo doorateen aanu ku soo celinno golihii aad nagu doorateen maanta sharaf weyn noo tahay dalada intii aan wadnay waxaanu ku wadnay xasilooni siyaasadeed deganaanshiyo iskuwad bahwadaagta Soonya ah oo konsalkaasi wuxuu ahaa konsalkii ugu midnimada badnaa isla markaana go-aanada uu gaaray runtii go-aanada ugu cuslaa uu konsal gaadho waa konsalkii go-aanada badnaa waan leeyahay alxamdulilaah daladu intii aan joognay kor weyn bay samaysay haddii ay tahay inaan kor u qaadno madalihii dhalinyarada arrimaheeda lagaga hadlayay hadday tahay kaqeybgalka siyaasadda hadday tahay shaqo abuurka hadday tahay in dhalinyarada la maalgeliyo waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarkii la shaqeeyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada intii aan joognay caqabado badan baa naga horimid marka maalinta waxaan la kulanay Soonya oo deyn badan lagu leeyahay dhaqaalahaygu hoos yahay sistemkeegu aad u liito ilaahay waxaa nagu asturay leadershipka waxa la yidhaahdaa inaad gurigaad dhistay ka tagto isagoo dhisan marka Cabdicasiis Ciid Saalax iyo tiimkeega golaha kula jira shirkadihii iyo sidoo kale hay'adihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay shirweynaha ayaa bogaadiyay dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ay wadani musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga u codiyay sidoo kale maayarka magaalada Boorama oo halkaasi dhankooda ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay inay hankooda sare u qaadaan daarada ka gudbo dunida gaadho bal mar kaliya hay'adaheennu ha noqdaan inay qaan gaadhaan oo haddaan meel fog gaadhin Afrika Baritoobiya iyo Kenya gaadha oo in ka badan intan loo shaqaynayo ama mashaariic dhaafsiisan waa dalban kartaani haddaa hankaa yeelataan oo kartideedi la timaadaa waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soonyo iyo ergooyinka dhalinyarada ay matalaan Soomaaliland guud ahaan aad noqotaan xoog positif oo wanaagsan oo waxtara dadka la doonayo Soomaaliland inay hagaan waa innaga innagana waxaynu ku kala baxaynaa waxa weeye maxaynu ku darsanay Soomaaliland maxaynu ku soo kordhinay maxaynu ku kordhin karnaa wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland boos mire maxamed shaqada iyo arrimaha bulshada marwahin degani arrimaha gudaha Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo goobtaasi ayaa ka hadlay doorka looga baahan yahay dhalinyaradu inay ka qayb qaataan horumarka dalka waxayna sagootiyeen boordkii hore ee dalada Soonyo waxayna soo dhaweeyeen boordka cusub ee la dooran doono waxaan idin rajaynaynaa inuu guriga ku dhamaado waxaan idin rajaynaynaa waradii iyo horna sagootin wanaagsan waradii la cusubka waxaan leeyahay dhalinyarada tihiin asxaabi suboorta si aa moone lagu noqotaa roonkooda jiraseenna soo socda waxaan qirayaa inay dhalinyaradu tahay tiirdhexaadka qaranka Soomaaliland ama xuduudda uu dal kastaaba ku faano waxaan idin rajaynayaa in aad noqotaan kuwa runtii wax ka bedela qaranimadeenna si aad iyo aad ballaadhan ayaan waxaan u hambalyeynayaa
قوله هراء السدعة السندوت حلك سوها يي قالوا وينان هنك فردية كيسي كوري اي حلك او دورتان اما انت قبان قابدي يجي دي سعودكي يا هوليه لو يقمدي كو قولو كاري يدا اوركي لو ديبايا سويو سيدو لوغو ديباي ويساقنا ما تهم بدي سيهاي وشروينيه حلقي سيكو قبطي عادي أدبان دكوان قليين يا حكومة دايما كالتلادة خميسا شاقاق كومالا إرقادة حاكا فرددا سيدا لو سوحل هاي إد نبر كييقا ما تاقنا أن لا نهاي كان حلقو ماشا حلقو قدومية حلقا دبا حرام عليه كي ما دابا واسويو واسومالي لاندر حيرك سويو كشاقين يا وزارد محانكو دهدايا عيارها محانكو دهدايا لاي منيستر اتهين كاسال لينا كشاقيني حرير كوسار تلفيشر كمضح بنانا ستار تيفي هرقيسا.